قف كاستا او توتا قبا اما قوري واتا اما اوك او بابورتا قاديد كددوينها سارن انتا لابا لغا قادو لقبتو شرعيق اللا وافجي عيدان اقارها او مهندوريها اي انشاحا كشقي ايان ابورينا هدا اللايدن سراكيل في عنا وانو ديبينا ورقيا قبلو سو وجرا صلب احمد فرن تلياها بوليس كصوماليا او كقيب قليي شركة دعاية حرادة مصلحة دقمدة هلواء اللوغاها دلية أمنية دقموين كيد ديغانة دقايبة برية وديار قروغة بشا بركاسان رمضان أيها صوصاري أوامر كدنا أسكرت أديك ستاد قاديد كددوينها تليها بوليس كجنرال صولب أحمد فرين أيها مركاسي أمري إن أي قبطان أسكرت أديك ستاد قاديد كددوينها أسوغونا أمري إن أسكري لغبتالة جين دون محكمة أسوغو سيها دلية يوشيغي تليها إن أن الأقبل كرين إن أسكرت أديك ستاد قاديد كددوينها وحوك لو شاقي إنان سيدوك له تلي يلي دونين أسكرتا مركاسوبكا كل حوطا عاصمة دا حالا رواقوف كاستا وأمنقا كشاقيناي كاسو بلو قدوميها دقمدا إلا إيو سراكيشا كالانتا جوغا مروكتا جوغ تلياشا قيباها ميل كاستا إيو جوغان يعيدا مدا أمنقا كشاقيناي قوف كاستا أو توتا قبا أما قوري واتا أما أوك oo baabuurta gaadiidka dadweynaha saaran inta laba laga qaado la qabto sharciga la waafajiyo waxaad qabataan yusan xaal masuur ku dhamaanin maxkamada ku dhamaado ciidamada qalabka sida amarka way qabaan maamulka gobolka Banaadir waa og yahay asaga fulinaya qofkii sharci darro hoob ku wata talaaba laga qaaday askari aan ogeyn magaalada ama kuwa ka shaqeynaya sida sharciga uga shaqeeyaa noqoto ama kuwa xooga dalka ee banaanka fasaxa uga yimaada han noqdo iyo kuwa xariiha kale intuba qof kasta uu og yahay caasimada inaan hub in la dhaxmaro aan shaqo markaas lagu haynin inaan lagu ogoleyn oo sharci laga soo saaray sharciga jabintiisa dambi baa ka dhashay dambiga ka dhalanaya lagu qaadaya isku dhacyada dadkaas milisiyanka ama dadka ciidamada ka tirsan ee hubka wata ee ka hor imaanaya ciidamada fulinaya howlgalkaas talaabaha laga qaado waxa asxaanaya loo sameeyin mas'uuliyadana qofkaas qaadanay hal qabto hal xiro sharcigan hal waafajiyo haduu yahay ciidamada qalabka sida iyo haduu yahay maaragtay qof maaragtay si kale oo sharci darra hubka hoo haysta guud ahaantiin aad baa u mahadsantihiin waa labaad iyo mar saddexaad waan u mahadcelinayaa saraakiisha waajibaadka inoo yaala ee rabno inaan fulinno aada buu u culus yahay dadkeenna culays ayaa saaran duruufo dhaqaale duruufo caafimaad iyo kuwo aan muuqanin oo wixii aanan garanaynin intaba way la daalaa dhacayaan waxa ugu daran ee rabno sida khawaarista inaan oola dagaalano waa maandooriyaha wey ayaantan waxoogaa habac baa jira oo inaga galay waxaan rabnaa bishii ramadaan ee barakaysnaydna way soo galaysaa bisha ramadaan maandooriye magaalada in laga mamnuucaan rabna mid banaanka ka imaanayana banaanka lagaga hortago midka gudaha yaalana aan gudaha ku baabi'inno waa bisha ugu fiicnayd ee la dagaalan bilahay mooy maanta hadday naan samata bixinin dadkeena oo sharciyada adagna laga soo saarin wixii aanan haynin maaragtay markaas habraac aan u marnana waa u raadinayna maandooriyana wax aan loo heli karin dambi waa dambi waa ognahay ciqaabta ka dhalanays waa naqaana marka aan la dagaalano gudoomiyaha degmada degmadiisa maandooriyaha lagu dhex cunaayo taliyaha saldhigga saldhiggii uu joogay maandooriyaha lagu dhex isticmaalayo war waxaan laydinka rabaa inaad arintaas damiir ahaan aad maaragtay oga shaqaysaan ood raadisaan oo sources dirsataan baarar baa jira duq magaalada gudoomiyaha gobolka waaka habeennimo intuu socdo wuxuu dhex tagaa meel maaragtay barwaaqa taal oo bahashii ay iska taaltaalo waa ka aragtayna ush uu la dhacayo
gudoomiyaha degmada jooga degmadaas taliya saldhig baa jooga sirdoonkii baa jooga sabab ay ku dhacayso oo intaasoo dhan loogu fiirsanayo waa mas-uuliyad darro mas-uuliyad innaga la inaga rabo waa inaan fulinno inay muuqataba ma ahaanba in lala dhuunto oo qofku uu baxsad ahaado waaran qof u jiran yahay oo kale inuu ahaado weeye qofka wax cunayo marka awaamirna waan ka soo saaraynaa ciidamo hadday ciidankan kale ayna isku qaban karin maaragtay la dagaalanka khawaarijta iyo badqabka dadka ciidan u gaar aha oo maandooriyaha iyo anshaxa ka shaqeeya ayaan abuuraynaa hadday aan laydmo saraakiil fiicanna waan u dhiibaynaa oo ragiyo gabdho isugu jira hadday aan laydmo innagaa laynaga rabaa cid kale oo laga sugayo maantay wax yaalla dalka in ay wax ka qabtaan ama loogu dacwoodo oo dib loogu noqday ma jirto maamulka gobolka banaadir iyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalk soomaaliya ee ka howlgala gobolka banaadir ayaa wada diyaar garowga sugidda amniga caasimadda inta lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan oo ay horey u dhici jireen falal ammaan kaliidi ku ah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah